waxaan aaminsanahay waxyaabaha danta maanta caalamka Soomaaliland ka leeyahay ayaa ka weyn danta Soomaaliland ka leedahay caalamka, waayo resourcekeenni baa loo baahan yaho. Haddii dhaqaalahanteena ma shaqayn doono haddii aanu resources helin, economigooda 110 buu ku socdaa. Iyagiyo India waxaa lagu wadaa 12 inay noqdaan populationka adduunkana waa qayb ka mid a, waa labadooda la isku dira adduunka ka badan yihin, waana labada wadana lagu wado 12 inay noqdaan, labaduba xaggeeda ka xigaan. Oo uma baahna xitaa inay gacanka cadmeed tagaan ama ay meesha la yidhaho meesha la yidhaahdo baabalmandabka ama meesha lagu yidhaahdo Suez Canal Chiniiskii Hindiya, halkan ay ka noqon kartaa Gulf of Aden. Waxooda intay qaataan aynu u raro ay bartaa ka noqon karaan xitaa inay badda Atlantiga u tabalaabaan oo ka tallaabaan Suez Canal. They don't have a need haddii industrigeena dhisin oo aynu dhisno coastlinekeena oo aynu dawalkii u samayno. Markaaniyow waa ku dheeraaday, laakiin arrintan aan doonayo inaan yar highlight gareeyo waxay ahayd dadku waxay moodayaanun arrintan Soomaalida dhexdeeda taagan, hadday tahay Soomaaliland Soomaaliya, inay tahay ta difference-ka samaynaysa. Arrinta difference-ka samaynaysa Soomaaliland ay xuquuqdeeda ku helaysa degdeg barasharka caalamka ee socda, dabaysha socotay ayaa dabada ka riixaysa more than inagu aynu dabada ka riixayno. Dantii caalamka ayna soo gashay, taasaa markaa keenaysa Soomaaliland inay ixtiraafkeeda degdeg u hesho. Waa waxyaabaha ay Itoobiya ay maanta doonayso inay badda casuuto. Maaha mid Itoobiya lafteeda khusa, waa mid waxa weeyaan international power isku ay ku gorgortamayaan oo dowlado Itoobiya ay alliance la tahay ayaa arrinkan bushkaraynaya. Laakiin Abukarow sidaa ma u fahasinta? Horta hore market Soomaaliland ku fiican tahay, nin waxaa tahay market garayn kara Soomaaliland oo businessman dhinaca businesska advertise garaynta iyo dahabka meesha yaalla iyo macdanta taalla iyo laakiinse macnahan kii kala soo bixi lahaa, kii ka faa'iidaysan lahaa waxaasoo oo hadda ka tilaabaysa uraniumka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay, horta daday u baahan tahay la soo baxa oo ilaashada oo suuq geeya oo sharci haysta. Adduunku waa la isxoogaa hadeer, hadda Democratic Republic of Congo dagaalada ka socda ugu badan 90% waxa waaye macdantaas waaye ay stable u noqon weysay. Marka mar waddan macdan leh ama oo aanan stable ahayn oo aanan la aqoonsanayn waddan sobern ahayn oo aan sharci haysan oo adag oo ubaalkii oo haddii la xoogo reer adduunku waa la isxoogaa. Itoobiya hadda leedahay waa imaanaysaa, Itoobiya sharciyay ku imaanaysaa, Itoobiya sharci ku imaanayso, ma Soomaaliya ka go'aysaan oo waddan gooni Soomaaliya ka go'aan noqonaysaan, qayb ka mid ah gobol ka mid ah Itoobiya noqonaysaan, ma waxaan noqonaysaan manahan still legally adduunka macnaha business, yes business Soomaaliya waa buuxdaa, welibana Soomaaliland aad iyo aad u buuxdaa. Laakiin haddaysan businesska sharci haysanin macnaha waxa waaye ninka oo gaaro gac soo gaara qaadanayo, dadka localkan waxay noqonayaan dad macnahan meeshaas oo waxbana ka helin oo korkooda lagu dagaalamo oo wax laga kala meesha la boobo. Marka joojigo horta hore aniga Abdiris maana tahay inay dhinaca kasoo Soomaaliland baa laga hadlaya, adigu soo jeedaay Soomaaliland buu ka hadlayay aqoonyahanku. Soomaaliland legal ana macnaha waxaan ka hadlayaa asaga waxayeysiinayo Soomaaliya iyo waxaa Soomaaliland isu keenay adigu maxaad dafiri iyo xama hadda Soomaaliland baa laga hadlaya, adigu Soomaaliyada ka sheekee marka Soomaaliland ee faraha kala baxa. Fiiri Soomaaliland aniga ma xigtidniyahow Soomaaliland aniga hadda hadda Hargeysa taxtay ga bixin war ma u kaadi ma u kaadi Soomaaliland you cannot say Somalia, dad Soomaaliya ka hadlayso Soomaaliya ka hadal ma Itoobiya marka waa aad u leedahay Soomaaliya wax laga hadlayo Soomaaliland ba hadee magaca isku mid waa Soomaaliya ana weysta khadara way u kaadi waa dabaysana waa suudo waa dadka lama dhaho gurigeega dahab ayaa yaalla iyo lacag kaasha ayaa guriga ii yaala, dadka looma sheekeeyo. Adduunka mugsoonta tuugaa joogta waa la sadhacaa waa la soxoogaa. Marka haddaa dhahda laakiin inta waxaa igu jiro dahab, inta waxaa igu jiro uranium oo aadan hayn difaacdin waa laga xoogaya. Congo kale dadku waa laga meelo badan laga xoogaa. Marka waxaa la leeyahay inta at least xataa marka hore sharci raasada fiiri oo waddan noqda oo la aqoonsan yahay
ومركز ليجلي أنا الحوكر تيجي جيبوتي وكذا وانت كثير كان جيبوتي يا سلام حوكره وراح كونتركت كل جلي سامري كنوبية اتكستا مع الحلو قاد واي ومجالي يروح لك تايدا وح كلام هن ليجلي واي ودم جرو واي إنترناشيونال شرعي كم شرعي كم مهم سن وحبلك كجرو مركو حواي مركو هري تقولنا شرعي ود سارة كذب وحوادث وش يا هلاك هوا وش يا قرينا هاد دارينا وحيس فعل والدك حوكر آه صح مركو الكائن مستر تيو أقوي هم بالله كام ما كوس عضة ما تيو ها كوس عا كوس عا كوس عائد كوس عائد آه أورتين أورت تبود سمال أنا وسلام عيد مبارك آه عيد مبارك قدمات تيم باين عيد مبارك عيد مبارك يوم بتو سمال لان يوم بتو سلام كاتي وسلام أورت عيد مبارك بالله هاي أركا مسيو أقوي هن رمها سمال لان يو تقون تديو خيرات كذا حدو هشدار حدو يهاي شيمستون oo barwaaqaha oo adduunka ugu badan aad ka helaysay iyo MOU Africa oo gateway aad ka hadasha thank you very much arintana dayad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya marka in qalaas biisada hore waa la socday arimaha aad ka hadli jiray qoyan mujaahid oo sax ah agaawd Rusef keda ah soo kale ma maqlasayn Mr. Chio professor ku soo laguma aa marka in waligaas halka abuu qaswaad ee reer Soomaaliya ee nigu Soomaaliya baynu nahay MOU ga iyo khayraadkeeda iyo Afrika iyo MOU ga inta uu de sameeyay iyo Afrika oo dhan iyo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda taa dhowr space wasan qabato de waa sax okay waxa ku noqonaya marka xaga khayraadka muuriyada iyo Hawdrusef kibigeed way buuxdaayo waa wadaayeen la shidaar adoo ka soo jeedaan oo ka soo inaga dhabaad ka soo wada jeedaan iskale gobol ahaana gobol Ethiopia amayn Cabdi Rusef samala lagu soo darayo labada arriboodna day way socdaan marka key ino marka cuntaba ayuu qaadanayna hadii ay Cabdi Rusef oo Soomaaliland ay lahayd oo Soomaaliland ay noqonayo halkaan soo gelino iyo hadii halkaaba la joogo oo Cabdi Rusef ee kulul de gaara labada arrin weeye hawshan oo wadanna oo halka khayraadka iyo shidaalka uu ka buuxa okay xagga macdan Soomaaliland baan soo laabanaya iyo buura iyo macdanta ku jirta Afrika oo dhan macdan aan ku jirin baayn horta ku jirteen buurahan Soomaaliland shidaalkuna oo ma sha Allah arabtu waxa kale oo ka sii badan xagga macdanta adduunka laga waayay ee ka buuxa dhulkeena buuraha Golis ayaa la yiraah Golis ka bariga horo Golis dahabki Golis taa uu sheegaya oo Golis ayaa hay maxaa ku jira marka Jimison jira Jimison ka dee macdantii Saudi taqaanay hadalka yar dul istaago waxa ku sarreeya diamond waxa ku xiga emeralds waxa ku xiga ruby waxa ku xiga blue sapphire granite uranium gold afarta ka sarreeya waxa horta macdanta iyo Jimison ka dadka yaqaana aniga dee waxba iga yar bilaaban marka ilaa barka galbeedka buuraha xagga gubanka ka xiga ee buurame waxa ku badan halkaan emeraldska sidan markuu soo dhaqay halka la marayo buuraha kale ee waqooyiga ee gabli hoosta ka mara waxa ku badan gemstone ka diamond iyo rubiga buuraha marka hadda dhinaca looga dhaqaaqo oo deebar baan u socdaa ee urti almis iyo halkaas ayana xogto halkaan de diamond almis marka buurtaasi oo qoyga hargeysa waa almas to almis laa almas waa diamond goolku halkan arabsi dhagax guure isna uu ka buux marka hargeysan dul taaganahay marka okay waxa ku jira marka iyo waxna ah marka jirayn mega xidha blue sapphire wasna qaliya iyo gool iyo barxad leh halka waxa ay buuraha iyo xagee dooheedaba okay waan soconaa marka halka markeenu daarbul iyo aaga markeenu dul marayno diamond iyo dahabkii way ka buuxaan oo barxadana uu ka buuxa horan u sii soconaa xagan buuraha kale ee uu yahay ee guban kuunol the goal is iyagoo halka ko uranium tii waa soo jirtay halka lensar marka laga sameeyay bateriyada wada ko dhan ka buuxda iyana waa laga helay akumarin ayaa halka iyana laga helaa quartzki baa iyana ka buuxa waa sii socdaa marka walaalaha sheekh iyo halka san maraya hore u soconayna waxa gijoonkii macdanta iyo halka iyo cas iyo halkaana macdanta iyo dhagxanta aad buu ka buuxa sanaag waa halka galay ilaa shidan tan nooc kasta iyo dahabku halkaan aad iyo leenkan marka looga sameeyay leenkan ay xagaayeen bateriyada laga sameeyay dunka iyo jibka iyo waxa oo dhana koora kasta buu ku jiraa ilaa shidan asa dahabka la iska gurtay oo aan arkayni iyo sanaag iyo xor gaab iyo daala iyo marka saalo si dhaafiyo shidan
لقلا حق نصو نقو قسوة تيم معدنتا حق الشدال كوصو نقو مركا لنعن هودكا يو لنعن حيابتا صدح يلا باعتن عيل او او يلا عدا كل شروع قهراء يهين حق بطا يه حيابتا قهراء يهين حق هودكا اودوين بلاق بلاينا مركا يانا اودوين بلاق حق الشدال كو ويلا يتوب يهو ترسيف وطان يمكن لقا قضية ميش لنا حود اودوين بلاق إلا فرويني إلا حرشد إلا قاشامو او يتوب يه ايوه لقا كتلابعين اودوين بلاق وشدالكي مالي واركسينو يدقوا اللي قضيو ركب حرنا مالي هرقسدو الشيدة وكي شدالكي بايس كسو بحيبا بركا حقا مع يه حقا شدالكا رشراش صوص اما افريكا اما ميدل ايس اما جيسك افريكا سبوريدا سومالان وماش اقوب بلنبا نشراش صوص لور جير مركا يرى ايقاي اما ارمان يرفع ليي حقي بدي استراتيجية ده هيدا يغا هدا دي بدي عهيد يو غلوفو بربرا حقي معدنتا نشراش صوص يلقى حان تايم كان حضلي حقي اويالك لول بوا ميل الى هاي ديس راعي ما شاء الله هاو ترسيف انتا سيبات ديوا سبالان وسبالان بادقن حكالي ورال لها ارتشم دو ميل براكي سنوي حقا اركولا شكا ايو تاريخها ايو ورها ايو حساب تادون كوان لقو هاي نادي مشوية تلا الا ان بورتي حاوية عادن لا سكيل او تاريخ تا اركولا شكا نادي ورد ويلا ده حقا هاو ترسيف نادي وليو حقا معطي حقا شدالك حقي سراسيتا بادا ايو ساهمين أصحابتي ريبر الشيخ ونوس هاميي وهالكا دي مير فريستي دي علم إلهي بيهد وحبرك الله يسكو الله عيا خيرات كارتش صدع إيه جمهورات إلهي هودر السيف أدو مرشد دقابين الشيخو يا أحان مالاني أدبرك أي ريبر هاشم ديالو هالكا كوني ودينة إسلام كانا كقلي هالكا أيهد مكا تاريخ ديب الله يقول نغضو ومرك هالكا سيوا الدور طوا قولي يا قبنمو الله وحي كلام مركاين إن لسو وداقة أما تاريخان أما أمد كلو أفريكان أما أمد أكاله wada gudana suuriya ku ka soo qaxayba dadkeena jago lagu soo dhaweey yemen ethiopia somalia geeska wala ku teegaraya warka dewa lagu ilaaliya warkaas deorto uu gubanimad sheekhi no sahmiyay shakhsaa ibn ahmed ibn hashim ay deorto meeshayn ugu taagay diinta islaam kara deelka faafinayay oo geeska afrika halka ka galiye taariikhiisa iyo kutubtiisa deyana waynu hayna marka dadkeena marka ama soomaaliyeene ama ay yar hagaajinay baa inagu soo kala qabtay arbay dhaxal barka kaayriga oo kasayro noqonayaa ee lordo qaranku waa ka xaga jabuuta waxa iska deganay guud kale iskale deewaa raashax saaxbad downtown ka jabuuta hadal eegto yama magaalooyinkeeda dere Soomaaliland baa iska laha waa boqol oo building baa ku yaala 4 tishaaro reer Soomaaliland baa leh xaafadaha halganki ninkii xataa markii loo halgabayay basaska ingiriiska ee Francisco soo aftay halka ku laayay maxamed xasan intaad maxamed xasan oo Francisco oo soo qabsaday ee maxamed xasan buuhan reer Soomaaliland waa xagan kale ala salool michael maria kuwa kale sawada kale iyo xannaga de somali ka dignood waxa iska hayeen dad iska baaba abay hayeen guuliyo gobanimo xagga ethiopia markaa darto milyaneerada dhisayti xogsad u ah xagan kale qudso markaa darag dawad abshir oo nool oo jooga halkiisii la gubay aan adiga ku roo yahay de omar iyo toni yebade halka jooga kenya tanzania ma moogi de re somali la saaqiya saaqiyo paila uganda ila tanzania ila kenya xurriyadeeda ka soo qayb qaatay oo saaxiibka community loo oran jiray oo marka halka ay Kenyaata iyo halka hawsha kala hawl galay marka ay jamhuuriyadu Mareykanka Ingiriiska Burma oni baa ku dagaal galay waxbeeniyo ku dagaalamay Mareykanka D-Day tarki Soomaaliland dagaalka ku jiray oo Maxamed Mare Allah yarahmo raaxim ee kamid aha wala soo dhiga halka New York jooga marka halka salmaha qaar bala socday wax kale oo taariikhda jirta een xagga suudiga carabta hadii aan yara eego xaji abdi abdi albaah iyo ninki la oran jiray qaar ku yiraahdeen abid baa tahay waa ki qoriga la soo baxay dhul reer Soomaaliland oo reer shaqsaaqab oo ahaa todoba ku dilay halkii inta abid ku yiraahdeen moog iyo afriqa kale abid looga yaqaano halkeeda wax raalaha shaaru sabca uu ku dilay reer shaqsaaq oo jamhuuriyadda ah iyo ahaa een markaa in greek iyo dadan walba ku een taariikhda u dalayee horta dadka weeye een jo waa si yar wadaya xagga suudaan een iyo dowlba South Africa dowlad aragteen iyo Hindiya Cabdiraxmaan Hareere oo wareysanayo 300 sanadood dad joogay halka Hindi ku hadlaya South Africa boowinta dad baa wada reer Soomaaliland ah dadka hor saraakiilka ah ay ku dhashaan meesh een Hindiya oo aragteen Sudan way joogeen markaa een saaqiyadu dunida oo dhan shan qaaradood ilaa Greek ay noosokob way naga farabadanayaa dadii kale ha wargaha ku soo koobaya taariikhina horta caalamiga barta wanaagsan intaas ku soo koobaya adiyad baad baahsan tahay aad maasad guuriyo gobnimo
عيد مباركنا. عاد بعد ما سنتي نوديوين بدن قانتو تاقين يوسفو اق واحويا لماان كايا ماركت واحب فرابضان ايو محانكو الى هذا اسبدل كسياسة دو كلي ماركت كايا باهيدا لوقبا سبولوتكيس كاوحا انت بدن دو بدك الرحا ماركت كايا باهيدا ايا هذي تير محانكو الى هذا سياسة دو بدك الرحا مركا معدن تنفراها بدني سوماللان إن مقرنايسا وإلهي كومانايستي إيو استراتيجية سوماليلان إلهي كومانايستي هديت هاي عر إيا هديت هاي بط إيا هديت هاي لولبا إن باهيدا اللوقوا مالا أورنكرا ووحيابها الدبادة كالريحية إن سوماليلان أي اعتراف هشو إن أو أي كي هشو ووضن كان ينوايد كواهد الحين إيتوبيا إيا دلال كلاو كدبتيرا مالا أورنكرا تاس إيا دو آني عيدنا عيدو دنينين إن أرنت أقول وين إمانت سوماليلان إن محاكو الاعتراف كهلي كرتوا واحد كوكا استراتيجية لغالة هي أسد كدحي الله هديت هاي معدن هديت هاي غاز هديت هاي محاكو لول إن تاويتها at the end of the day أي سوماليلان اعتراف كهلي سأ مركع لقي تقو بلوتكيس كجودة كلا محاكو هذا حاجة شرعية يشروع العالم قاعدة كأنت بدن وحويلي مكوح وشيقي ننكي وضيقى هاي أو بكر شرعيقي بويلو شرعيقي أياد وحكونا قوني سابويل موكتي مركا شرعيقي ده شرعيق اللفتي سالة سمية ووحا لغو سمية باهيدة هذي يتير مركا لقبا شرعيق لغو سمية شرعيق نبدأ هو فلكس بلو وحا لي واحد شرا وحا لي لهذا محانكو ده مرول بو واحد دبتا اقن شرعي سمين عصب يو اسبدل سياسي عصب عالمك انتي الى هاي أبو ري دو حل كيسي تاغن مجرو دلال باسا ما يسبت دلال با خطك كبحا دلال خلاص وخرنا مركا أنا أقول لك واحد نسلي at the end of the day تارنتا ما أنت سومالي هدي احتراف شو احتراف كوليسا وحويا نستراتيجية دخيرات لولاد بضيات عراد إعي الله دهي باهيدا اللوقبو ومركا سي كبحسن سومالي لان حتا ويدبادا كيري حيان دولادو وويني ايا سومال لان احتراف كي ذا كيني دون تسيطا وقود اخصابا ما حايا كولاتا يوسفو وهاروان اذا السلام يعني بان تورس ملاي مغلي هوا لغو مغلي سيفي عمبا لغو مغلي سورة اين بذن بات وهارونا واحبار لبمال رؤود مستهين لمان تينا والسلام يا يد مبارك بالله يحي الهي عيدا عيدا عاف مادي عمرو درية سومال لان وراسكو كارسيو وهاروني هوانو صبح قدو بيربان كسو كوبيا قدو بيانو وعقود بخدقارا قدو نو سواشاد ويدسي شرعية ضا أما دقالة أما سومالي لأن ميش هيكو طال الرهيجين هيكو صدح دا قدب أغوص مكوه ريساب معنا ساسارون فهمي سعاش هادي أن كو هدين حاقة دقالة سوى إيه مكاينكي خدري قرري وحصوه شاقي ودقحانو بوشاقي يشيدال لكن حوله إيو بدي إيو حيبت إنتا مترين هدي دكري ودوي اللو سمي إنفرستكشن لقريو waxaan ku hadlin meeshan xeebta ay ku nool badani waa gacanka of bilbara ama of badcas dhaqaalaha maraakiibta isu kala goosha bahalkii waxaan ku hadlin xoolihii nool waxaan ku hadlin beerihii dhulkii banaankii deertulkii nool ku nimcada ilaahay dhigay wiil ku yiri karo caalamku danu kale leeyahay tusaale ahaan imka saudi oo kale la sheeris ah inuu waxa wax ka goran karo waxaa buuraha dahabka saaran ama mineralka buuraha inuu wax ka qaadan karo sidoo kale heshiis kale la sheegay oo caasimada waaweyn ka soo Paris oo kale sida Mareykanka oo kale London oo kale heshiis iyaga la tirkooda ay galeen ba jira oo ama ciidamo badeeda ama ciidamo dhuleeda cirka waxa soo in ba jira markaan iyo hawlaha tusaale ahaan waxa soo qaadan karaa qayb ka qaadan karaa way soo wada dejin karaan ba suud suudan iyo suudan bergi la kala jiray Mareykanku shidaal buu kala soo baxay South Sudan markii la yiri aqoonsi Sudan waa TDD sirri geejisay waa tii qasab lagu soo horfay nasiib darro siyaasiyinteenu waan ka xumahay bergii xisbiga kulmiye yimi 2019kii wada hadalka oo bilaabay 2019kii inay kuraas la dhaambeen dadkan inay la sheekaystaan ba mabay welin uu ku sii dagaalka isagoo soconaya ayaa maalin walba bulmo siyaasiga maraya waxaan la hadlaynaa Soomaaliya walaalihiina soo markaan aniga waxyaabaha ka soo horjeeyo ama qofka indhargaradka ama Soomaalilandar ka dhabta waxyaabaha uu ka soo horjeeyo ayaa ah wada hadal iyo walaalihi qof aad arkayso oo kula dagaalsan de wada hadalkayna ka xaliyo buu jiray koow waxaan kala soo qaadanayaa New Soomaaliya
meesha qura ay ku xilligi gumaystaha Mareykanka wuxuu heshiis la galay dawladdi Siyaad Barre xeelka holhol leh ee sool buu yala shidaal ugu badan waxyaabaha dagaalka loo kiciyay ka mid tahay shiinuhu dabada uga riixayay markaan iyo Soomaali way ogtahay wax Allaah wax ay jirto hal weeb laba weeb ee Shabeel iyo Juba labadii weeb ee Ethiopia ka xiray wadanka biixdanada Soomaali marka halka kaajo gudihiisa ayaa soo guud saareysa iyo mid arimihii dibadda leeyahay Soomaaliyeed aad doonaysay dowladnimada uu dhisi mabahays ictiraaf ma haysid oo Soomaaliland wixii weel la noqonaysa maxaa xal marka aniga horta lifay ee social media ay ka qaylaan oo ka buuqaan ka ay waxyaabaha si ka tahay caalamka Soomaaliland hawrana inda gaar ugu eegay oo waligeed waxan waa lagu arkay in minkana cid bay saysan kar weeyday siyaasi inoo ma dhaqdaaqin laakiin shacabkeenu daacada iyo xaq Ilaahay way ka imanayaan wax walba waanay daadanaysa waana la qosanaya si dhaqsaha Allah Soomaaliland waxana u maleynayaa baan gustaan arko intan doorashada dhicin ayaa waxan balu dhawaaqaya Ethiopia quraahayna qor Ethiopia waa hormuud oo koow markii hore ee Afrika loo tago waxay u dhinayeen geeskan ama Soomaaliya soo wada hadla ama geeska dawladda Ethiopia Djibouti kasoo dhameystay wixii marka Yurub iyo reer galbeedkan loo imaadaan waxa loo dhinay arinkii waa arin Afrika markaan iyo horta si darro Ethiopia wixii Soomaali 20 sano kulmiye inuu la wareegaysanayo Ethiopia uga horeey waxaan aaminsanahay Ethiopia maadaama ay uga horeys awood ay u leedahay iyadu ma Djibouti geeska Afrika ba ana u libaaha ana ma leega daba fadhiisanaya waana sida ay tahay waligeed marka waa waxa Ethiopia goyso siyaasiyintena hal mid u hortaala shacabkeena hal mid dhahriya siyaasiyinta hal mid dhahortaalo war waxaan ina shacabkiina ka baandhaysan oo wixii saxa ee MUGAS oo horumara ee aqoonsiga ee danta shacabka inaanay ka seexan ba hortaasiinta shacabka reer Soomaaliland waxa hor yaala maanta qofka aqoonsiga keenaya qabiilka doorha noqdo xisbiga doorha noqdo qofka aqoonsiga keenaya ee leh 1 iyo 2 balan 1 balan 2 balan 3 samaysanaya ee Soomaaliland maanta ku guuleysto waxaas iyo waxa balan 1 balan 2 waxa san qabanaya qofkaas uu doorta laakiin yeydan qabiil ugu ololayn Sheikh Cabdiraxmaan Siici ba ka hadlay wariyare shacabow tantina wax warto yow anigu waxaan aaminsanahay inaad aan ku soo gabagabeyn hadalkayga Soomaaliland waa qoonsanaya dhaqaale lagu aqoonsanaya danaheeda lagu aqoonsanaya istaraatiijiyad lagu aqoonsanaya waxa lagu aqoonsanaya wax dhex yaala ee dheemana ee xoola ee dhula ee dhagaxa ee dahaba ee nimca insha Allahna carabahan iyo xambe inaa ka horeeyayna dhexd xijisto shacabo ama dhalinyaray dadkiina iyo dalkiina u tura ilaashta nacabka iyo heesta maxayd nuur daa ay u qaaday ha ciyaane nacabka ha ciyaane aw kacaynka khayr iyo wanaag baydi ay isfo weer horta in waxa tiri halka kama hadal baa tiri su'aal baad kaaga wii adna wad hadashay deer uu intii oo horta waa dul maray markaan adiguna waa deer hagaajay waa sax marka meel aan qaldi baa jir ah xagga halganka iyo xagga ka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga macdanta iyo xagga shidaalka in baad horta dad uu istaagay xagga hawdur seef idoladimadeena iyo xiraafkeena in baad iyo macdanteena iyo xumaad ka sheekay marka halka aad iga dhayn maxay ahayd markaa isfoog wariyo deenaar waxa dhagax in baad ku adkaato dhagax iyo dahab in baad dhaafka weydii magaraysa marka waxaan intaas qoray lukeenu uu ka badan yahay saas inaad wad maasantay wad seegtay laakiin dhagax in baad ku heede ma fahanti waa guuliyo gabadha marka xiraafkii iyo dahawshiyo hawliba de markaa in galeena Soomaaha ee dalkeena guud ahaan bayna ha ha ina taa qofna leey galay aad ku qortin buu kuma jiro waan no down on hay markaa in de guuliyo gabadha marka xiraafkeeni ee cid mubaarak tiyo aqoonyahan ci oo hadii bad ka dhigay dalkan inoo wada adumba dhawid dadinta saan ku yara darayo waxaan aqoon ahaan deen dalka iyo deegaamadeena hadii tahay Hawdur Seef hadii tahay Djibouti inta uu degay reer Soomaaliland iyo jamhuuriyadda iyo shidaalada iyo khayraadkeeda iyo wax dhex yaala wareere khadaru ayaa Djibouti ku yara hadan iyo Djibouti markii hore dalkaasi de wuxuu ku soo haga baxay waxa ee Soomaaliland waxa qudarta looga iibey keenayna waxa ee Soomaaliland waxa hadii ay ka dhigo shacabkeed ay filmeysanayaan waxa ee Soomaaliland niyo waa magaalo waa hal magaalo halka magaalo shacabkeeda looma ogola qofka Djiboutiyanka ee rasmiga looma ogola inuu dukaan furto marka meesha ay xurriyadda ku dareemi jireen ku nafisi jireen waxa ay Soomaaliland iyo odiga Ismaaciil Umar Geelle ama dawladda maanta joogta waxay garan weydiin danteedii iyo sida shacabkii Soomaaliland soo loo siiyay anigu
NTMU waa soo baxay xataa waxa soo baxay dad badan oo Soomaaliya gudaha joog oo aan kaba soo horjeedin Soomaaliya la aqoon waxa soo baxay Ethiopia gudaha qaar joog oo Soomaaliya ka soo waxa soo baxay Djibouti oo ay dadka shacabkeedu u yaqaaneen walaalahooda dhabta laakiin maryaha la waxaan aaminsanahay oo aan jecelahay waxa jecelahay aniga hadii maad Britain wadan imaado waa madaxweynahay inaan taageero inaan qaban qaabiyo inaan wixii dhaliila ee Soomaaliland ku soo dhacay ama Cabdiraxmaan ee ku soo dhacay inay ku soo dhacayaan dalkayga dadka taasna anigu waxaan aaminsanahay hadii muujiyo xiso noqdana inuu madaxweynaha yahay wixii dhaliila ee soo dhacay ama dhibaatooyinka ku yimaanaya inay dalkayga dadka ku soo dhacay marka aniga anigu mar walba waxaan ka soo horjeeday dhalinyarada qabiilada iyo kooxada isugu haysanaysa ama u arkaysa waxyaabaha dibka ku ah Soomaaliland in ama qolor ee kulmiyaha ilaahadan Soomaali weyn boo soo harkacaysa marka wax loo ilaaho wax toosi ama dhil wax toosi san loo sheego ama qolor heer wadani ah ay ilaahadan gaalka soo socda in aanu siyaasadda wax ka soo shadeen aan dhaxdhaxaad baanahay laakiin soo wixii waxay Soomaali ku maamada waxa umusha u dara ay ilmaha u dara aniga waxa ii dana waxa Soomaaliland u dhaqaalaha Soomaaliland waa la wada qaban karaya isku tirsanaado ama isqabsadaan hadii ay u codeynayaan kay doonayaan hadii ay u codeynayaan waliba aan jahay in la xisaabo Soomaaliya Ethiopia inoolama si waynu ognahay state-kiidan ku qaxray nolosheena si u badbaadisay noo raatay colaad iyo tinwaasiin sabakiina loo geliyay ka hor shacabkeenu cidlub ku sabaqay oo ka siisay markii 2016kii shiray Afrika ee kontokii lagu wareejiyay reserve area markani sas aan jirinba in loo geliyay iyagoo xaqna la doonayo in iskaashi iyo dhaqaale lala sameeyo Ethiopia waligood iyagu hoosta iyagu ku haysta oo xamar ku haysta la ku haysta oo chuba ku haysta ayay doonayaan haddana inay wajahala xidhaan ay gabiile xidhaan inay tog dheer halka xadka kale leeyahay ka xidhaan inay ood weyn halka xadka kale leeyahay ka inay Soomaaliya Ethiopia ka xidhaan waa shacabki walaadu geeyay marka niyo waan ka xumahay Djibouti markii hore in waa lagu ixtiraamay Soomaalinimada lagu ixtiraamayo la lahaa shacabkeena naxariis jilicsan iyo beer jilicsan lagu maydh laakiin marraba maanta ka dabado in lagu in xadka la xidhaaba jeer in xagaaga maanta xadka laga xidho bulshacabkoodu horta isku qaaro hays arkaare odayga diktatoriga ah in xadka lagu xidhaan maanta wax walba khayr iyo raayi caafimaad horta yes thank you very much hada halkaan ku yara daro yes qadar oo yara sig ay waa deeraha dhashay si insha Allah aad ku soo laabato aad ku soo laabato taariikhna xogay baad hadlaysay in dad waxay jira jooga dad badan oo diblomaasiyiin inuu wada joogaan dadka xilka hayaana way ila joogaan siyaasiyiin bay ila joogta marka mikrofoonka ku kaliyeysinina aan Saciid waxaan maleynay waa oo mashquul aan ayan maleynay Yusuf ta su'aal weydiin la Yusuf Ethiopia markii ay soo dhaweysay halkay ku dejisay markii Soomaaliya markii ay Soomaaliya South Africa ay soo kareen ay soo kareysatay maalkii ee tiyaarada halkay Israel lagu duqeynay meelaha halkay ku dejisay intiga laga fay Ethiopia hayna halkay weey yani lagu tababaray ama lay ilaalinayay waxa ay Ethiopia aha waxaanu ka sheekeynaynaa su'aal ma weydiinay waan ka baxnaa Saciid waan ka baxnaa laakiin macdan iyo waxaanu ka sheekeynaa aqoonsi waa maxay qoontiga iyo xaalada maxay toobi ku dhigay saara mesh aad ka daruuta waxaanu sheekeynaa Yusuf su'aal ba ku weydiiyay waxa ku wariyay in Ethiopia markay ku qaxisay markay Ethiopia ay u qaxday halka degtay halka xerada qoontigu ahayd ba ku wariyay xerada qoontigu waa ay dul cad iyo darhor bay ahaayeen waxa ay xarshin bay ahaayeen waxa ay ahaayeen yaa degan yaa degan yaa Yadiga dadka degaa way dad asal ahaan Soomaaliland daro weeyaan arabo ma la degtay waliga yaa maxaro ilaahay ba iima geyn kowde hadaan la degan waraana ninka dadaw waan qaldan day war dar waa qaldan tahay marka ay waa faqashtiidii ninka waa Yusufo ninka na soo dhuntay su'aalaha ku weydiinayaa waa qadar oo qadar aad yaalkay kedo iyo xamar waxaanu sheegay Nikola Ilaa Shakuro waa wasiirkii ganacsiga Ethiopia wuxuu sheegay inuu aad ugu kalsoon yahay Ethiopia inay ixtiraaf doonto Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan marka the latest updates kaas iyo
وما حي باهيدا دبدا كريحة يساء وقتيقان إتوبيا إيا دلال كلا أوكيو كترا إنا إحترافان سوماللا ما خيراتكا سوماللا كترا ميسلاتشيد سوماللا أنا إليه عريا دول يبضوا ما عرمها ملتاريقا إينا بدقليد عالمكا إن محادث ليدي مواي كيني دون تا أغنسك سوماللا أنا لحظة الحيو أيوه رئيس الدولد إن فدرال كي إتوبيا طبعا جينو هالكاس هو هم وقتي أري ما هنكره أردني ووو جيت محاكو ده واحد لورينشري قالوا كفول كان قالوا فول كفول كأني قد أيوه طبعا قصة على يدين كره عليه وزيورا زيني ورا ال وادو كذا لاي ورتو خذرو هذا مستوى كذي هذا مستوى شوفوا كوا نمك بس واحد يجيب بو يعني وين أكيد دي تناهي ده فخش يا هرو صعدوا أري الله يقاني ويدست شكور كواز كا فخشي ما خذروا كاي بل كسو أك مشكلته حويان كورو حما وجواب لك صعبيه ما يده كل وقت وانا قلفت دي ويبيري وما تعبان عباده كسو دغو وما ايام الفرحه مركا لو باحنا وين ان لا سي مرمه لكن واحد مشكلته ما ركت مركا ادو ني ويناي بين اتشيكت وحياه اسكو شاكي سولي بخيالي ودول قفي عين تاريخ خيالي ما كشخال تاريخ نيه الصورته deegaanada laga sheekeynayna waxa degay dad baa degay dadkii degay waan walbayn adeerkiin buu markii dagaaladana ku qaxo u tagay nin oromo marti iyo nin binishanguul marti iyo nin majiro ninka dulbahantana dulbahantiisi uu ku qaxay ka isaaqday saaqisi uu ku qaxay ka ciise ciisiisi ka sabaran sabarantiisi ii sheega reerka Soomaaliyeed ee oromo marti ee oromo ay geel yar qorsay ma jirto lama la sheekay reerka stawa inta deegaanka la yimid waxaan ku qaadayna dad reer kama nahadin toobiga laga dhumanaa dareero sabada ma digan tay xamid yaan ma على عبد علي واقسمه مقرصة تكنولوجيا دي سكابسين ده وسارة ده ربها ربها دي بده مركا ونسوه انا قوة صعبين اللي قبل دي لنفس شمال الصمارية هاي شمال اللي عيد كتوب كسور شكور النظر انا عراكو بحقية مركا دبل سوي ياسين اذي قلت على الروم رقا اقسمي الا ماشي جوغو سياسينه يقا حلقة فايدة سنية لدونين سؤال اللي ودي هادي سوكران ماشي MOU-gu Saciido halkayga hore taagay tahay wax isbedelayna ma jiraan Itoobiya qorshay leedahay qorshihii lahayd un baan ay ku soconaysaa arintana waxa weeyaan wax meel u yaal anigu turjumaan uma noqonayo Itoobiya oo Itoobiya ay wax rabto badan iyo dhul kambeyn la wareegtay rabta waana wax wacad weeyaan laakiin anigu maxan rabaa runahaanti waxaan anigu rabaa mar walba sheegaya aniga dhulka iskale Itoobiya numarti ka noqon mayso een tan waxa weeye waati dadkani ku kala qaybsameen deegaankani ku kala qaybsameen hadii ay Itoobiya soo degan halkaasna deergisina aad sunay maraya beena ma hataas aad sunay hargeysay maraya waxa kabtay meeday ba ka dhici doonta oo la bilay kabtay meeday ayaa ka dhici doonta oo rag badal oo maanta halka ayaa wax ku yiri United Nations-ka waxay u doonan doonaan qabadimay doonan doonaan iyo subax day ka joogi waayaan rag badal oo shukuro aan ka qosliye أنا كأقص لي إيد برجي مقرنسة سدام حسين ليرينا أي أي واحد ترتشى كورة سدام إنه قط قلي آخر كي المركي اللي سوقه بينه هي قط بو قلي دبى تنو قط بالله قصو صاره مريكو قصو صاره دبى تنا برجرام أذو قصو الميران هو برجرام هذا سياسة ده كفتن كسياسي جو إنجليزا لبا ضيوا يتحانم أستد حضيوا يتحانم بمتير تريو دبى تنا برجرام بكتمي قصلا waxay ilaahdeen mataqana shakuro oo sheekay roshorte waxay ilaahdeen arayde hadii aynu nimankii ay sidaam iyo xukuumadiisa aynu akhro u dhigay waxaan sidaam laga yeerinaya waa maxay markaas soo xoolay sidaam aha soonay di sidaam sidaam waxa laga yeerinaya tiseliti patrolki ayaa lagu yeerinaya di hay soo patrolku dhulka kuma jiro soonay soo sidaam dhulka kuma jiro yaali waa markii laga soo saaray ee gudka laga soo saaray patroolka miyuu la baxsanay ee buurista sadab soo dhulka kuma jiray patroolka soo noo soo sadab kuma jiray
يمي كواح كحصص وحويان إن إن محنكو هذا هل كأي شيء كذا مرة يسوى واحد هاي هدي يمي كإن سومالي لان إن اعتراف كذي وقلي خيرات كذي دي اللي نتوبي خيرات كقاضن ما يصير ده كان عليها وسرير سومالي لان بعليها ما أنت أذن سنة هدي إن محنكو لو واحد كوك هنا شيء كذا عسى أذن سنة هدي ويتوبي أو حك قاضيو سو لما تشوقك كذا بقى وما بده تشوق يعني محل كم حقوق قادوا شيء كذا استدام حقوق يعني كذا هتشوقه لكن سؤال كوك كوك هتشر يقول هاي وكذا شكوره وحقوق يعني شيء كذا شيء كذا ويجير وعلته وحقوق يعني شيء كذا الصنور كاتري شيء كذا استدام حقوق يعني واحد ترى هذا الصن سو أيه من يهر كيسة وسو كوه بده تشوق كذا يعني وده يصور لي أوردر أتوقع هذا محقق قاضي محقق حقوق قاضي وحوي السعيد وين عرنتني عرن تتكن عيسو وفقسين معه معناه وحوي وحاي من دونا تضبطنا حق ترى من دونا ماشان ودي جانا تسود دقيقة أو كهر من دونا إثيوبيا كأي وحاي وطبع أو عكس مرن دونا إن شاء الله ما كتاسي ما نكون دونا توه ما قررت أنت حال مر أنت ماشان لسافر يستو سحب كلا تنتو كدمنا قحوه يبوكي يعني شردي هلك هاي كونان أبسلولي من عيسو تاسي مرقا شكورو لأنين سياسي يبا توقات بسبسيلة عانو غاهي موحد لا دهي توبيان كوين واوكيني سوماليه تشوغان لكي وا لقو سوماليهيني يما دنبا لغلطة قالمي دوتكا كلطة قالمي سوماليه محي سوماليه وغلطة قالمي مرقلا سوماليا جعيلة جعيلية كوين يمان الدروف باكنتي توبيان بفر سنبي كسامي ستي مرقا أمان حمضا إيو أمان كان هوسو دعي سوماليا وتمد وي لكن ماها جعيلة جعيلية هو geeliye ari lor qalay iyo sidaan imika dhalinyarta loogu dhaadhiciyay soo ilaay imika ma joogto ay shukuro maanti dooy tole leeyd hal saara xasan sheekh aynu maqalay xogaa yar bay nagu soo duusho oranaysa ito xasan baale etiopiyaankii halaga saara dalka lafta gareen iyo qaar kale badan miyaanay soo fariisaneen oran ma dhacayso bay lafta gareen waa kimirki garow aad sunniya naga badbaadinay miyaan oran haddigaa ala masar kimirki uu garow joogo waa ki sheegay oo yiri war anaga waxba talax la weydiin dad la haystaan maxay aan idinkaan oo maqanina badbaadiyo taas oo ku saxsan ee dad waxa haysta waxa weyn oo Itoobiyaan iyo qayb Itoobiyaan iyo qayb shabaab ah haysta marka ee deegaankana way kala maamushaan labadaas ah kala maamushaan laakiin waxa weyn yaa oo ah gurmad yaa oo ah isagu xulaha wax si aanay dadkan masaakiinta ah ee beedaba joogay magaalooyinka jooga aan xasuq ugu dhicin ama shabaab aanay u bireen ama demokraasi ama xaaladan iyo xalmeesha jooga aanay uga faa'iideysan waa in ay deegaankan ciidan loo abuura kadibna ciidanka replacement ku sameeya ciidamada kale ee Ethiopia ka saasoo soo kooday laakiin ma haa jacayl jacayl yahay iyo oo iyo laakiin xaqiina marka la eego waxa wada in brainwash lagu sameeyay dhalinyarta in la dhaqan bedelayo oo deemka dhalinyarta halkan ka hadlisaa qaar kood ay xadaaqayaan ay ku leeyihiin Ethiopia weyn soo dhaweys Ethiopia bariga geel noqosho wargeel noo qaran anuu in araban ho ilaa iyo caalaban arigay geelayga ku raaxay Ethiopia hadin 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 Soomaaliland ay shukuro taasi shalay ba haydan maanta hadaynu ka hadlayno hadii ilaan adduunku waa iskaashiin weeyaan waa sax waxa maxaa dhibaatooyinka ku jira ay walaal waa sax anigu waan ogolahay wax walba oo horumarka ku jira oo hadii dadka la dhisay hadii wada la dhisay hadii laakiin wax walba waday leedahay laakiin ninka taaqada gurigaaga ka soo galay inuu kugula heshiiyo gurigaaga dhexdiisa ma aha run ahaantii Ethiopia heshiiskeega uma baahnin maanta absolutely uma baahnin Soomaaliland marka la eego ma aha Soomaaliland wadan gali kara ee magaranaysa in heshiis ولي بهشي سيدان وين او نافل بيس ايو عدمو ايمانا يعني 20 كيلومتر ايو وحاد قلي كرامحا هشي سادين لغا بحو بريكا معل عد محكمة با انت سو استاكتو امكا جيبوال ايو جيبوتي ايو محكمة بس لقرأي مركي عدانا والغا قول استي جيبوتي دولة دهان بيكو بدادي عدا بي فانتي دولة دهان بيكو بدادي محكمة على سلا قرأي محكمة دي باكا حكونتي جيبوتي كا حكونتو انت سو مليون بيكو حكونتي موي بخولي طلات مليون بنو مالين وحايد sala problem million baad waxa lagu xukumeeyay Djibouti dawladnimay ku badbaaday laakiin adigu maanta maxkamadda istaagi kartaa
أجزعت وعلى إذا ما بور هوا ما بور كنت تنو بل مركز هل كانوا كلت عجت مرحلة إنه كلت عجت هاي أنا يقول ديجان كي جوان الله ربا هرمر قد كي جوان الله ربا هرمر لكن مركز شر إسكتور مها وإن إنا كأول الشوق ورالي كي هي وحوينا لي هرمر لكن هرمر من كلا أوسوق مدح كوش تأوسوق دن جارك أركيو وحوي كأول الشوق إنه هلاجسة هلاجسة شوقه هلاجسة يكهود شوقي كمالكست شوقه صوبالي هلاجسة مركز لا مبحرة إيش كانوا كنا لا